aan isugu imaanay arintii kawaanjadii Boys Town oo dibkeedii soo socday 8 bilood iyo ka badan iyo hadda ka horna la xiray moodanaya arintii aan maanta soo abjarnay alxamdulillaah waan dhameeynay 4 bari iyo wax ka badan aan u fadhinay marka conclusionkeeda maanta aan soo dhameeynay kawaanjadan bari insha Allah waxaan isku afgaranay inaan bari aan furi doono bari casirkii 10 saac insha Allah aan officially u furi doono aan halkan waxa ila fadhiya chief of staff sport FKF officials iyo sadeed team oo dadkii u xil saarnaa oo manager ama coach ayaa ila fadhiyaan marka insha Allah qof walba uu ka hadli doonaa uu ka dhawaajin doonaa arintaas marka arinteen waa soo gabgabeeyay si fiican ayay ino soo socotay 4 bari maantaan gabagabadeeda aan gaarnay insha Allah garoonkan arinkiisii waxaan u fidinay muddo 4 maalmood ah 4 maalmood maanta ino soo gabgabeeyay marka waxa jirto waxyaala ay isku qabsadeen tiimka isku qabsadeen cabasho badan aad ka jirtay cabashadaas dhan kasta waan fiirinay tiimta meesha isku imaaday waxay ahaayeen 7 tiim 7daas 8 tiim 8 tiim marka ninka sabab cawishiisa waan fiirinay waan aragnay marka si oo guddi ah ayaan bixinay guddiga aan bixinay waxa kamid ah MCA-ga meeshimaa haro FKF official ilaa dadkii iska lahaa fiilka qaya ahaan iska lahaa kamid ah MIC asagana sheegani soo fadhiyo ilaa macalinka oo headmaster ka ahaa Boys Town asaga naftirkiisi waa lagu jiray arrinka maanta ayaa noo soo gabgowday marka waxaan isku raacnay inaan garoonka aan furno berito ka horna security naftirkiisi waa ka warhayaa waa u sheegnay security naftirkood maanta waa inaan la jiray ahad maayno imaanin laakiin waxaa jirta documentyaal aan diyaarinaa jirta documentka ayka ayaan ayakana u gudbinaynaa madka dadweynaha Mandheera waxaan ogeysiinaynaa aan u sheegaynaa iyo nawaaxiga ka soo jooda dhanka Boys Town waxay ogaanayaan inaan garoonkaas la furi doono oo si sharci ah lagu furi doono qofkii allaahay qofkii tiimkaas ah sharcigaas jibiyo talaabo inaan laga qaadi doono talaabada iyadana waxaan ogaanayaan dadweynaha inaan loo sheego inaa dowladda talaabo ay ka qaadi doonto sharcigaasna gacantooda ay ku jirin gacantooda oo kasoo gudbay oo gacantaayna oo County Government of Mandheera ilaa komitiga ilaa chiefafka gacantooda ku jiro marka taasan ogeysinayaa taasan u sheegayaa insha Allahu ta'ala birin hadii ilaahay nagu idmo galabti waan furaynaa garoonka marka waxaan ku soo dhaweynayaa FKF maanta komitiga la formgareeyay waxay go'aan ma ay ku gaartay inay maartay heshiiska hore yeeli jiray tiimka say u kala qaybsan jireen garoonka maaragtay heshiiska say tamar la raaca iyo waxa kale hadda dheeraad heshiis lagu heshiiyay inay Nunak FC iyo Yomi FC ay guddiga oo BFA BTFA oo Boys Town xukumo laba representative maaratay ay matali doonaan ayakana ay guddiga ay kamid noqon doonaan waxa kalena lagu heshiiyay in maaratay timka kulli oo Boys Town property oo MIC iyo Boys Town maaratay ay si fiican u dhowri doonaan oo musqulihii iyo iskuulkii wax kulli maaratay ay propertygaas ay si fiican u dhowri doonaan ayaa lagu heshiiyay waxaa halkan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta nala fadhiya oo kamid tahay Mheshimiwa Haro oo intaasoo maalin asaga nala joogi oo sidii maaragtay maanta go'aankaani aan gaarnay ilaahay noogu fududeeyo maaragtay aan la gaarna iyo Chief Officer Abdulwahab iyo Area Chief asagana iyo Head Teacher of Boys Town iyo other FKF Representative iyo 8 teams kiyo maaragtay Boys Town Football Association iyo Mandheera Islamic Center oo official ayagana oo sheekani smart asiga meeshaan isku matalay medical mas-uuliyiintu waxaan rabaa inaan ku codsado maadaama garoonka intaas bilood xirnay in maarta at least ilmahan ay ku mashquuliyaan ligo hal league hata sponsor gare maybe Mheshimiwa Haro ama department of sport ama maarta chief ka area chief in uu sponsor gare oo ilmahan ay kan saad lagu mashquuliyo hal isku raacay in insha Allah officially chief ka sheegay in garoonka bari la furayo ay tahay taree 1 September 2024 insha Allah ay maalinkaasna ay tahay maalin Sunday ah garoonka koobid wuxuu ahaan jiray
تيم المالين لها ماندي بلاك ستارز ايا لهاين جرتي تيوزداي وايت وينزداي اياكس اف سي ذاتسداي تيكا اف سي فرايدي هاي ترافيك اف سي ساتردي سنترال ساندي يومي اكس ستروك نونك اسلهاين هشيس كيل غارن ولي كاس ان ايو هي كاس وي كوتاغن هي ولي استو كاس كوتاغن هادن روتيشن ايو دوني هي نونك يومي اكس او ساندي ودلها ويجي ايغا ان سن لهاين هادن وي ديرايان marka waa win win solution sharciyan la soo go'aamin inuu cid walba ka qoslinayo mis ka farxinayo ayaan aaminsanahay insha Allah marka garoonkan bari ayuu officially noo furmi doonaa waxaana noo fureeyso maadaama maalin sunday tahay new neck football club insha Allah ida bari garoonka iskale new neck monday ku xigtoona kulli nidaamka sidii umbu ku soconaya waa black stars insha Allah official garoonka saas uu ku furan yahay sidoo walaalkay chief kan oo sheegay red boys marka waxaan aan u xaqiijinayaa mis aan ka codsanaa insha Allah maadaama dad oo yaala isku imaaday dabtiini isbuuc loo fadhi meeshaana dad masuuliyiin ay wada joogan garoonkii mandheera u fiicnaa ayaa haysteen playaha duudaalo waxa haysteen ceel indho haysteen hadii uraxda ay kooshahay waxa haysteen hoos haysteen garoonkaas waxa waaye nimci ilaa in si waa laakiin markaysiin nimcadaas ilaalsada garoomada kala waa aqteen waa open air waaye uraxda way ku dilee hadii onko qabtada ay ku taala wax walba waa insi marka bani'aadamka waxa la wixii nimci haystaan markaan ilaa lagu shukriyo horta taasna ilaa lagu shukriyo ila walin ila sta umayna quraan aqrista markii quraanka leen furo qaa aqrista insha Allah mushimu haro adin aad u maasantay waqtigaan siisay oo ogelisi iyo imaaratina la qaadatay waxaan in ka codsanaa xafiiska sportska iyo walaalkay MCA ga iyo chiefka iyo dadka meesha ku imaaday maadaama garoonkan abaar xirnaa oo magdi bus meesha ay taalo inaad tan ugu sharaftiin tournament ko inaad qabtiin oo maaratii aan isku keenno dhalinyaradii iyo boys tan inay mar labaad bilicdeed aan soo celin karin kanaga la shaqeeyo insha Allah rabay san guula in rajayna insha Allah nidaamkan aan soo dejinayn kulli sharci sharci badan qoran team walba waa loo geyn doona waxaan codsanahay in nidaamkan nikal haagoon kala ilaaliyo anagu waxaan balaqadeena insha Allah si aan official ka boosta munaanay ila sharciga xukuma doona insha Allah aan sharci si aad ugu socon doona marka idinkan waxaan inga codsanina waxaan inga codsan waxay tahay kulli kooxda dibkeenta ina gacan bir ku qabtan wax rabtaa kooxda ku xaqtaa kulli sharciid ka weyn malaha magaran gacan geystaan insha Allah kulli waa kuma santiin furtaankaana furteen koronka boostam anan kulli waa ku ciyaar doonaa insha Allah xagga dawladda muharra marka inay garab naga siiyaan kus ilma madaxad waa jiraan ilma iska dibadana jira laakiin hadda sharci lama inta la isticmaalo kulli xumeynaa koronka sadaqan gool doona laakiin hadda cabsiimad kulli ma soconays laakiin meesha loo baahay inuu go'aan gaarni inuu socdo سوق صعدبه ان السوسيل لا دقيلي وي marka taasna kuma santiin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maanta ay tahay maalin sabti ah taariikhdana ay tahay 2/8/2024 waxaan halkan u iimaanay inaan baaq oo laga jeedinayo bicnaha go'aan ka soo baxay dib u fur oo loo furayo garoonka Boys Town ku dhex yaala Mandera Islamic Center ayaan halka u joognaa martida dadka ka qayb galay gudiga arintan ka soo shaqeeyay siyaasiyiinteena iyo dadka dhan all stakeholders aad bay baa loo dadaalay way ku maasayntii umka dhan way ku maasan yihiin arintan ay aqbaleen saxiix saareen dowladahan in la ogeysiiyo garoonka inuu dib u furmaayo berito insha Allahu ta'ala nidaamkii oo la dejiyay lagu heshiinay lagu soconi doono labada tiim oo ay sheer gareynayaan hal maalin axad maalinka axadda ah ay raali ku noqdaan ayagana dadko dhan ay ilaaliyaan nidaamka oo la dejiyay oo macnaheedu loo dejiyay garoonkan si wanaagsan in lagu ciyaaro waxaan xasuusinayaa dadko dhan in waqtiga salaada la ilaaliyo salaada maghrib in badan meesha ay ku dayacmaysaa dad badan salaada meesha ay ku waynaayaan dhalinyaro badan waxa arkaysaa salaada maghrib markii laga soo baxay garoonka macnaheedu ay ka soo laabanayaan dambigaas waxa qaadayo referiga oo meesha maamulaayo referiga oo frembiga ku hayo hadii salaad uu dib u dhigo dadka dhan salaad u gafiyo dambi weyn ayuu qaadayaa marka officials kana oo chairman ku weyn yahay waxaan xasuusinayaa salaad ilaahay gorgorto ma gasho aduun wax walba dhan hawaay laakiin diinta hadii aad waysid adiga waxba kuma yeelan salaada aan mar walba dadka xasuusinayna in waqtigeeda la ilaaliyo garoomaha kala xitaan u baaqayna salaada inay ku darsadaan nidaamkoodii ay saxiixayaan
محيلي قرونك هدي وقت لقى بحايو مثلا بنوني ودمانايو صلاه كذب معناه ذو حيته هي وحاله ضيعي واجب نصارا فرقنت اصلا كوسو قبينا يا ام اي سي وحن اد وفرح سنه هي مش ميوغين انه نوبل قاداي دربي معناه لو دسايو قرونك وبرته اقونت لقى ربا الى خير هسيو اد بو ما سنه هي الى افضيو